Odiga yagi bata e soda wawasir. Owanu kugu darana e soda wawasir. Darasada amra e soda wawasir. Wafdi ballaaran oo hoggaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Salaban Yuusuf Cali Koore ayaa saaka siyaabo kala duwan loogu soo dhaweeyay deegaanno badan oo ka tirsan gobolka Haysiibo. Wafdiga wasiirka ayaa deegaan walba kala kulmay soo dhaweeyay heer sare isagoo salaan sharaf ka qaatay ciidamada kala duwan ee gobolka Haysiibo. Wasiirka ayaa gaaray caasimadda gobolka Haysiibo ee Taleec halkaas oo si meeqaam sare leh loogu soo dhaweeyay duuleedka magaalada taariikhiga ee Taleec. Dadyo tiro badan oo sita calanka Soomaaliland iyo sawirka wasiirka ayaa la arkay kuwaas oo ku jira safaf dhaadheer sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen wasiirka iyo waftigiisa. Waftiga wasiirka ayaa loo soo galbiyay gudaha caasimadda taariikhiga ah ee Taleec iyadoona la arkay dadweynaha oo tiro badan oo taagan hareeraha wadooyinka kuwaas oo ku dhawaaqay erayay ay ku soo dhaweynayaan wasiirka iyadoona xaflad gaaban loogu qabtay gudaha horumarinta iyo khayraadka biyaha wasiir Salaban Yuusuf Cali Koore. Wasiir ku soo dhaweeyow gurigaagi Taleec oo aanu diyaar ku ahayn oo safarku xogtu wayba naga daahday ilaa intaanu ka warrelay aanuba taagnayn waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa wasiirka horumarinta khayraadka biyaha. Wasiir ku soo dhaweeyow deegaankaagii gobolka taariikhiga ah Haysiibo degmadiisa Taleec, in badan baanu ku sugaynay diyaar ku ahayn. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa waxaa timid deegaankaagii si kaliya laaba wasiirka iyo waftidu hoggaaminayo. Waxaan leenahay deegaankiinni baa timaadeen, dhulkiinni baa timaadeen, dadkiinni baa u timaadeen oo isugayo idin heegana. Aad baan idin soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhaweynaynaa wasiirkii khayraadka biyaha Salaban Yuusuf Cali Koore iyo waftida oo hoggaaminaya ballaaran aynu ka timi wasiir ku-xigeenkii maaliyadda eegas wasiir wasiirkii hore ee maaliyadda eegas wasiir xildhibaanada iyo dhammaan dadka dhammaanteed baa soo dhaweynaa. Gobolka Kano waa inay gartaan inay wax la leeyihiin Soomaaliland. Soomaali meel kastaba hama wax badan oo waxqabadina way ka muuqdaan hadday dhismo tahay iyo hadday riigag tahay iyo hadday dhaamis tahay. Saad Wasiir Salaban Yuusuf Cali Koore hoggaaminayo wasiirkii hore saraakiisha wafdiga ballaaran oo timi, waxaanu idigu soo dhaweynaynaa Taleec kalgacal iyo soo dhaweyn ehelnimo wadaninimo baanu idigu soo dhaweynaa. Soo dhawaad aanu idin leenahay. Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa wafdiga ballaaran oo hoggaaminaya wasiirka wasaaradda biyaha ee Soomaaliland Salaban Yuusuf Cali Diiri ama Koore ninkii nasu u yaqaano. Waxaan dhamaantood soo dhaweynay wasiirka khayraadka wasiirka horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Salaban Cali Koore Salaban Yuusuf Cali Koore iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo oo u kuurgelaya xaaladda deegaanka iyo indhaindhayn ku jira waxqabad fara badan ka fuliyay deegaanka oo horumarinta biyaha. Xukuumadduna ay ka fulisay waxqabad aad ballaaran oo indhihiina aad ku aragteen iyo waxay qabatay wax badanna aynu arrinta jeclayn in wasiirku deegaanka yimaado inoogu yimaado ilaahay maantuu ka dhigay alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Annaguna ciidamada qaranka iyo boliiska iyo dadweynuhuba waxaynu diyaar ahay soo dhankiisa. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland ayaa u mahad celin u jeediyey tacabweynaha shacabweynaha kala duwan ee degmada taariikhiga Taleec sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen isaga iyo waftigiisa. Wuxuu sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay in mashaariic badan ay ka fuliso. Marka hore salaan kasha iyo laabta ka soo booday idinka sida madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi halkan madaxweynuhu waa yimid markii uu doorashada doonayay. Intii aan Soomaaliland jiray kelmadda iga dhagaysta kelmadda waxaan rabaa reernaas caanood inay ku darsadaan reer Taleec inay ku darsadaan taariikhdooda 72 sannadood ee aan Soomaaliland ka shaqaynayay. Marka deegaanka beesha dhexe la eego ninka ugu jecel taariikhda daraawiishta ee aan xusuusto ee jira ee in gurigaa dib loo dhiso 24 hours gaalada ula hadlaya waa madaxweynaha maanta jira mudane Muuse Biixi Cabdi. Soomaaliland
inta dhisme maanta la talaax gudihiisa ee la dhisay way og yihiin. Mashaariicda ka socota maanta oo biyo ah oo ilaa shan mashruuc kor u dhaafayna way og yihiin. Kuwa waxbarasho waa la soo wadaa, kuwa amni waa la soo wadaa, kuwa biliis waa la soo wadaa, gaadiid waa la soo wadaa. Maanta da' baa nahay, retire baana lixdankii wax yar baa iga dhiman. Intaan xoogga lahaa ee kartida lahaa ee aan seeftaydu wax jaraysay ee aan socon karayay waadi hortaagnaydi. Maanta waxaa isku soo dhacay anigiyo da'ah iyo idinkiyo Soomaalilan. Gobolka Sool iyo gobollada ku xeeranba nin gadaal u baqa oo aan hadalka orani inuu ina ka yimaado ma rabno. Waxaanu rabnaa nin Soomaalilanna wax tara, meesha uu ka yimidna wax tara. Caqliga in laydinka caayo maaha, caqligiinna in la caayo qofka idinku yiraahda waxbaynu wadaagnaa oo aad garow way aragtaan taleex baa wax la wadaagta inuu caqligiinna caayo maaha. Anagu waxaanu leenahay idinkoodna diidanaa baanu idinku dullisay, idinkoodna hiiraamaya yaanu lacagta idin siinay, idinkoo diidan baanu mashaariicda idinku dul samaynayn. Soomaaliland ha noolaato! Soomaaliland ha noolaato! Soomaaliland ha noolaato! Idinkuna noolaada, wixii shirana waynu kala gelgeli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mukhtar Cabdi Jaamac, Sahan TV, magaalada taariikhiga ee Talaabo.